بسم الله الحمد لله إله ما هاتسك ولا لي الملول بوجوكتان سود هذا موقال إن شاء الله ولايك سارة الموقال هذا أنت أقبضن ضد كواي في رسدان لكن موقال كلايك لما سار وحركة موقال كبقول قف يكبضن بأي دعوتي وهذا نسدح لايك أفر لايك لح لايك ماش أقبضن قاري هاي إن شاء الله ولا لي الموقال كلايك سارة حدادا شير غري كرين كلية موقال كناد لايك سارة كود دال إن شاء الله أنت أصلا كلية كود دال arrinta kale oo rabay inaan ka jawaabo waxa waaye dadka macnaha qaar waxay ka cabanayaan taleefanka kama soo jawaabid taleefanka aniga waxaan sheegay in layso waca waqtiyada kale keliya inta ugu badan waa mashquulsanahay xiisooyin aan ku jiraa maalinta oo dhan inta ugu badan xiisooyin aan ku jiraa taleefankan waaba iska dhigaaba haddaan xiiso gelaayo anigu si macnaha hadhow kale waxyaabahaas mashquulkan aan u gelin marka saa darteeda waxaan idiga codsanayaa waqtiga soo wactamaysid taleefanka ha ahaato bacda cisha habeenkii ilaa 3 saac ahaato sidoo kale subaxina iyo subaxi 12 ilaa 1 saac waa i heli kartaa available waan kaaga jawaabi doonaa arrinta kale waxay tahay dadka qaar fariimaha lagu soo qoray maxaa ugu soo jawaabi laadahay fariimaha la soo qoray waxaan ugu soo jawaabi waayey intaasoo fariima maan soo dhacdo intaasoo fariim iyo intaasoo codo la soo duubay inaan dhageysto waqti ma buu helay maalintii saa darteed marka waan ka socdaa fariimaha hadaan aqri waayo marka mashquul darteed aan ku aqri waayo marka caadi soo wac insha Allah fariimaha dadka soo qoraayo inta fariin soo qoleed caadi soo wac insha Allah waqtigaas in soo wac wabillahi tawfiq halkaas aan ku soo kooba waxaan ka bilaabaynaa dhay hybrid cross isku talaalida kala isku talaalid in la isku talaal laba sifo oo kala duwan dhay hybrid cross waxa waa in la isku talaal laba sifo oo kala duwan is a cross waaye isku talaalid waa use loo isticmaalo to start in lagu daraaseeyo of inheritance la halka of two different alleles waxa la isku talaala laba allele oo kala duwan la isku talaala the allele of gamete waxa la isku talaala gametyada allele of gamete waa maxay unugtrameediyada alleleyadooda receivers waxaan helaya for one gene ayaa helaya had for allele the allele of gamete waa maxay macnaha unugtrameediyada alleleyada kaas uu helayo hal jin uu helayo does not influence ma sameeyo the allele received for another gene allele uu hindisidaha ee jiinka kale uu helay hindisidaha kale uu helay ma sameeyo sababtu maxaa waa isma sameeyaan macallin marka la hayo alleelka kan uu helay kan kale ma sameeyo gamedyadiisu mise sameeyaan ama jiinka ma sameeyo marka la hayo waxaa loola jeedaa haddii aan warkaasi aan ku jilciyo noolahan waxaan ka fiirin tusaale noolahan ayaa waxaan ka fiirinay xagga haydka xagga haydkan ka fiirinay joogkan ka fiirinay haydkiisa wuxuu noqdayba haddii aan soo qaadano tool oo kale noqday tool ama dawaaf oo noqon karaa tusaale tool ayuu noqday sifadii toolka ahaa waa sifo waxaan ka fiirinay xagga kalarka xagga kalarka wuxuu noqday balaag oo noqday ama yellow noqday balaag ama yellow iskaba dhiba mid ka mid nooc kalaradii uu noqday yellow noqday kaba soo qaad sifadaasi yellowga oo jaalaha uu leeyahay xagga kalarka markaa ka fiirinay iyo sifadii toolka ahayd mise saameysa noolyaashu aragteen isma saameysa ma qofka bini aadamkan uu aragtay kalarka jirkiisa uu leeyahay iyo sidoo kale joogiisa oo kale haddaad fiiriso muuqaalkiisa jooga ah isma saameeyaan sooma saa darteed marka labada jiin oo noolahu uu leeyahay isma saameeya marka la isaa saa loojeedaa waa inaa fahanteeda fila examplka marka aan firina examplka marka waxaan idiga soo bixiyay activity page 129aad ku yaala buugga muqararka firi activity page 129aad ku yaala waay page 129 ku yaala activitygaas waay waaye aan ku dul mara marka ee homosagas dominant yellow roundy waa maxay haa biya balanti digirta geedka ee roundy wareegsan ee yellow jaalaha ah ee dominant waa maxay taasoo dominant ah sifa macnaha awood leh sifo wax shiiqinaysa waa marka laba sifa meeshaan taala labada sifo dominant waa inaa garataa waa dominant yellow roundy labada sifo waa kuwa roundy waa roundy means smooth geedku wuxuu yeelan karaa naanay marka aan fiirinay texture of seed coat marka aan fiirinay meelaha uu mandal ka fiir meelahaas ka mid ah biya balanti samayn texture of seed coat waxa noqon jirtay roundy ama wrinkled roundy waxa loo jeedaa means smooth roundy way wareegsan tahay sifadan way wareegsan tahay laakiin wareegga ay wareegsan tahay ah mid siman
sifadan ringled waaye ringled waxaa loola jeeda way wareegsan tahay laakiin wareegga ay wareegsan tahay qalloocawa ringled waxaa waaye way wareegsan tahay laakiin wareeggaasi waa mid qalloocan wa marka waxaana lahay digirtan geedka ay leedahay geedka digirta uu leeyahay ayaa waxaa yeelatay sifo ah sifo roundi ah oo wareegsan oo siman roundi means smooth wareeggaasi waa siman yahay sifo wareegsan ay yeelato oo siman oo haddana awood leh ha midda siman ayaa awood leh haye yellow haddana kalarka markaan fiirino waa jaale digirtaas waxaa lahay jaalo wa maxaanaalsi marka laba sifo ayaanaalsi sama dhahay hybrid laba sifo uu leeyahay laba sifo uu leeyahay sama marka labadan sifo marka maxaa waaye yellowga iyo roundiga waa laba sifo oo kala madax banaan wa soo ma jeedid marka labadoodan waa dominant waaye waxayna ka muuqataa digirtan geedkay ka muuqataa intaas ayaa digirta sidaas ah oo dominantigaas ah oo labada sifana leh awooda lena leh ayaa waxaa lagu talaalayaa lahayn recessive midii laga awooda batay waa hay waxaa lagu talaalay recessive green ringled beer balant digir micnaha beer balant waa maxay digirta geedka taasoo green ah cagaar ah oo ringled haddana qalqaloocan laakiin maxaa waa green iyo ringledka waa laba sifo haddana laga awood batay recessive waa laga awood batay waa inaa intaas ila fahantaan fila su-aasha kood marka waxay tahay what is the phenotype waa maxay muuqsheega of offspring ubadka yaawa laakiin nf two generation ay yeelan karaan jiilka labaad andha su-aasha marka waxay tahay haddana labaad what is the ratio waa maxay saamiga uu yeelan kara muuqa nf two generation uu yeelan kara waa maxay andha what is the genotype of offspring in F2 generation intaas saddex su'aal aan nagala weydiiyey marka waa inaad warka fahantaa waaye aan bilaawna marka roundi marka waa tanaa kelimada roundi means smooth aa loola jeedaa haddii aan kugu jilciyo waayahay markaan fiirin marka walaalayaal gudaha markaan usii galna cashirkeenna waxaana la weydiiyey marka waxa horta lagu haysatid fahan wax aan haysto waxaa waa homozygous dominant yellow roundi soma ha sifadan yellow wa haddii ay tahay marka maxaa u qaadanayna genotype-kan qorinay soma ha parental genotype-kan qaadanayna marka waxaan leenahay yellow wa haddii tahay waa yellow marka maxaa waaye homozygous y capital u qaadanaa y capital-ka aan qaadanay meeqa waaye laba wa waayo homozygous wala sama dominant labo noqonay sax dominant maadaama heterozygous iyo homozygous uu noqonay maanta homozygous wala bacrimana isku jaad ee isku mid ee wa sama maadaama isku mid ay yihiin dominantigaasi waxa waaye xarfaha loo qaadanayo waa laba xarfood oo capital isla ewa yellow maadaama idu dominant ay tahay xarafkeedan qaadanayna waa taan hore usoo baranay qaybihii horena kusoo baranay iyadan qaarinayna intaas waxaa la socon marka sifadan waxaa la socota ku lamaanan oo laakiin saameyn aysan ku lahayn sifo kale oo roundi ah roundigaasi maxaa lahay dominant amase recessive waa dominant maadaama dominant uu yahay xarafkiisa waxaa loo qaadanaa capital loo qaadanaa roundi waxaan u qaadanaynaa r capital roundi waxaan u qaadanaynaa r capital yellow lagu dhuftay roundi laba r capital waa ugu qaatay si aan ku ogaa laba r capital in homozygous waa la maadaama mosaigas ay yihiin labada xarfood ee la qaadanayo waa laba xarfood oo kabitaale wa waayahay lagu dhuftay intaas oo lagu talaalay maxaa lagu talaalaa marka waxaa lagu talaalaa recessive green ringled beer balant beer balant ringled waay green wa haddana soma green maxaa u qaadanaynaa marka ii sheega green waxaa u qaadanaynaa g maa u qaadanaynaa maya waxaan ahnay sifada yellowga yaa maanta recessive ah greena waa soma sifadaasi yellowga xarafka loo qaato small ah xarafka loo qaato capital ah smallkiisa loo qaadanaana yellow waay capital unqaan soma waa small green ku qaadan sabab sifada recessiveka mar walba sifada dominantiga xarafkeeda smalla loo qaataa waana wax lagu heshiiwa marka waxaan leenahay r small r laba r oo small ah mar walba imaanayaan laba xarfood ay ku socdaan iska ilaali laba xarfood ay ku socdaan beris aa loo baahanya waajib waay oo lagu oo ku dhacsan laba waay oo small ah waayo ringled waxaa waaye markaan firino ringled waxa uu ah
small ايا اوسما وحاوا وايدا اوسما وايو واي كابيتال وحاي نو هذي واي كابيتال يلو وينو هاد سمين مركا نصادر تاسا لنا مركا سيدا عادي مركا كالين واي هاي راوندينغ مركا وحاوي رينجلد وحاون قادنين ار سمول رينجلد وحاون قادنين ار سمول وايو هادا مرة ماشي ماشي نقول اليو حوغات انا كالهور مريم مودا واي كابيتال واي كابيتال محا يا يلو سما مادام يلو اي تياو جرين او جرين مرك محاو قادنين ان كل بالاني واي سمول لابا واي سمول او كود عصن هاي راوند راوند يدا دومينتي محاو محاو ريسيسيف وحاو رينجلد رينجلد مادام او تهي محانو قادنين لابا واي لابا واي سمول او كود عصن لابا ارو سمول لابا افتدا سمية لابا ارو سمول الا سعطينا فيلا labo way oo capital oo ku dhacsan labo way small oo ku dhacsan laba r waayo recessive kaasiga waxa way mar walba waxaanan sifada la qoraayo sifadan la qoraayo cagsigeeda loo qaadana mid dominant ah xaraf loo qaato capital small kisa loo qaadana yellow maadaama capital aan qaadanay green kan waxaan qaadanay recessive ka waxa loo qaadana dominant gas xaraf kisa small dominant ya waa yellow yellow xaraf kisa small green ku qaadan maadaama recessive ay tahay mar walba recessive ka loo qaata مدة dominant حرف كذا اسمه ولا لو قاطع وهكذا yellow green كحون قادني why هاي round إجا green كحون قادني نا r small why and dominant إجا capital r small حكيمات dominant إجا أيها round إجا r capital لها ساز حكيمات هنا فانتنا فيلا مارك أنت أنا دسي أنت أنا أذكر دسي إلى صعية أنت أنا عادو دسني why capital أو كل عسن y capital oo ku dhacsan r capital y y had isla y capital soo qaado y capital oo ku dhacsan r capital markale y capital oo ku dhacsan r capital y capital oo ku dhacsan r capital kale y y capital oo ku dhacsan r capital mujeeda inta asas mu dhisate hadana markale waxa dhisanay intaan igeen dhiso y capital r small oo haya waxan r small oo u jeedaa y y small oo ku dhacsan y small oo ku dhacsan r small y small oo ku dhacsan r small y small oo ku dhacsan r small kuwaas oo isku dhufanay y small oo ku dhacsan r small inta saam u soo dhisatay saan inta marka u soo dhisato kadib waxa sameeyay waxaan qoreynaa banet square ban square maanta waa badana wuxuu noqonaa 16 uu noqonaa maanta 16 ayuu noqonaa marka saadarteed waxaan qoreynaa 17 aan qoreynaa waaye bismillaah waxaan qoreynaa 17 waaye marka waxaan qorneynaa kolomka 10 ma idin ama 10 ma waxaan qoreynaa 6 iyo 6 aan qoreynaa 6 iyo 6 6 oo macnaheedu vertical ah iyo 6 horizontal ah aan qoreynaa 6 xariiq horizontal ah iyo 6 xariiq oo ah vertical horizontal iyo vertical very important اللي حرقه كيا وانت سوا سمين سما مركان سمين كدب كو لابو لابو وايتالا يلاو فرتكالا ميقايق دمان كو لحد ميقايق دمان وحينوك دمان افر واي هاي لابو سدح هاي كو لابو سدح هاي افر هاي كو لاو سدح افر شن لح تنمي قاواي لابا هاد نوقر موهو سدح افر شن لح ساس اقرد سما هاي محان سمينينا مرك هل كان ميل قيبت ميل كا هل كان قيبت الزي ميل كا
ayaa kala qaada doonta. Marka saas aan sameyno figure figure kaana qornina inta maxaa soo qor intaan soo noo subax markaan intaan isku sii qabanay intaana inta kor gashanayna y capital ila socya qaabka u sameyno y capital r capital y capital r capital y capital r capital y capital r capital lamaan y capital r capital y hay intan maxaa gelinaa y intan qayb small ka y small r small hay intan maxaa gelinaa y small r small y small r small y small r small y small r small oo deeda sama hadda isku dalaleena markii la socya ila soco aad iyo aad ugu soo maskaxdaada aad iyo aad ha u soo jeedo waayo kan iyo kanaa isku dhufanay marka maxay noqonay marka inta waxay soo bixiso y capital y small hay r capital r small soo jeedid y capital y small r capital r small hadda marka isku dhuf intaan waxa soo bixiso y dhammaan y capital iyo y small soo bixiso y capital y small r capital r small dhammaan waa dhammaan isku dhuf adiga tartiibka u fiiri oo ku soo wada bixi waxa soo bixis mar kale y capital y small r capital r small ay mar kale isku dhufo y capital y small ay r capital r small ay mar kale isku dhufo adana maxaa soo baxayo y capital y small r capital r small ay waxa soo baxay y capital y capital y small r capital r small markan maxaa soo baxay y capital y small r capital r small markan maxaa soo baxay y capital y small ay y small moho r capital r small waa dhammaan saas soo wada bixis adigana si xaqiiqi y capital y small y kan iyo kan isku dhacay y capital y small r capital r small waxa soo baxay marka y capital y small r capital r small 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 waa isku dhacay mar walba waxaan sameyno adeen si sameey si xaqiiqid y iyo y isku dhufo y capital y small ha iga harin dhammaan waa saas soo wada bixiso y capital y small r capital r small hayagtan iyo tan hadduu isku dhufo y capital y small r capital r small y capital y small r capital r small y capital y small r capital r small dhammaan maxaa soo wada baxay f1 duration maxaa soo wada baxay f1 duration maxaa soo baxay y capital y dhammaan saas soo wada baxsama y capital y small saa u wada jeedaanba markaa fiisaan saas soo wada baxay waayahay inaad wada arki kartaan aan filaa marka waxaa soo wada baxay dhammaan y capital y small dhammaan markaa fiirisaan walaal waxaa soo baxay y capital y small r capital r small waaya marka anaga waxaan la weydiiyey su-aashii ahayd f2 duration mise f1 duration waxaan la weydiiyey f2 duration hadda waxaa noo soo baxay f1 duration waxaa noo soo baxay f1 duration takfiirta koowaad ama jeel koowaad waxaa noo soo baxay f1 duration r all dhammaantood waxaa waay r all dhammaantood waxaa waay y capital y small r capital r small dhammaantood intaas sama maadaama saas ay yihiin qaacido waxaa jirta marka f2 duration annaga su-aashan midana la weydiiyey adina f2 duration qaacidadaana ku camal falaynaa horenoo soo qaadanay oo kusoo aqrijinay terminologiga f2 duration is found waxaa lagu helaa f2 duration is found waxaa lagu helaa f1 oo isselfid laisku tallaalay f1 oo isselfid laisku tallaalay ayaa lagu helaa f2 duration is found waxaa lagu helaa f2 duration waxaa lagu helaa f1 oo laisku tallaalay ayaa lagu helaa waaye see laiskay tallaala marka waxaa laisku tallaalaa kwaana laisku tallaala y capital y small r capital r small maho y capital y small r capital r small aan isku tallaala dhexdooda see laisku tallaalana tusi sidaan waa walaal waa ku tusaa hadda fiiri waxay ahayd
F2 duration waxay tahay Y capital Y small, F1 duration Y capital Y small, R capital R small. Intaas oo lagu talaalay isla inta ku talaal Y capital Y small, R capital R small. Waa waxa ku amal fala qaacidada ah F2 duration is found waxa lagu hela F1 oo itself la isku talaal F1 dhaxdeeda waa sama Y capital Y small, R capital R small, F1. F1 maxay hadan ahayd Y intan isla F1 ay sama dhaxdeeda la isku talaalo ay marka wax kale ma sameeyno hooy. Waa marka ila soco waxaan sameeyayna marka kwaana haddana waxaan sameeyayna dhaxdo isku garaacayna y capital iyo r small town soo maxay noqon marka y capital r capital ha kwaana san soo qoro kadib ku fudaani sa marka iskay soo cross kareeso kadib aad ku samee kartaa haye ban square waaye y capital waaye hay kan ee kan haddana isku dhacaayaan maxay noqon marka waxay noqonay y capital r small ay noqonay halkan ee kana hadan isku dhufanaa aad ugu la soco y small r capital kan ee kana hadan isku dhacay waxay noqonay y small r small inaay fahanteena fila tan kala mid waa idana y iyo r isku dhacay fast labada ugu horeysa isku dhacay y capital r capital hadan fast for fast foil samayn outer labada ugu koraysa labada ugu koreys kan ee kan waa haye haye y capital r small aso bixisadana hadan waxa inner ku gudaha ku jir y small iyo r capital gudaha ku jir isku talaal inner ku gudaha ku jiro waxaan qonaysa marka y small r capital haye kan ee kan hadan isku dhacaayo maxaan qonaysa marka y small r small marka mujeeda marka intaana isoo baxday inta isoo baxdan kashana laakiin waa inaan ista keenan dista way maxaan sameeyay marka 6 iyo 6 aan sameeyayna aad iyo aad ugu soco 6 iyo 6 ayaan sameeyayna marka 6 iyo 6 daasi waxa waaye guud ahaan marka laga hadlaayo qaabka iyo u galgalaayaan waaye ha meesh ay 4 symbol space ka tii hore ay ka had tan symbol space ka tumi 6 uu noqon doona waaye bismillaah marka tumi 6 marka waa qaabkan ku ma doonta marka aan soo socono walaal insha Allah qaabkan waaye marka aan fiirin marka walaal oo saas aan fiirino hadana intaan saas ku sii wad kan saan ku soo wad jadwal aad iyo aad u weyn aan rabno oo ban square ah oo inaan fahno wax badan aan ka fahno aan rabno haa marka isku keen intaan kan inta ka soo keen haa marka maxaa waa 6 iyo 6 aan ka rabno soomaa 6 iyo 6 aan ka rabno aad ugu soco 6 iyo 6 aan ka sameeyayna insha Allah waa yahay ay labo ay saddex ay afar ay shan aadan weynay miya aadan weynay qadan bal aan guuro aadan weynay inaan yareeyo qurux badnaa lahayd inta aan guuro dhib malaha haye hadda aan fiirino waayahay jadwal aad iyo aad u kooban muhiim ah waayahay inuu waasic noqdan waa muhiim la arko wixii dhaxda ku qornaa laga arko waaye marka aan fiirin walaal qaabkaanu noqonaa marka aan fiirino waa sidatan waa ujeeda sama marka maadaama sidaan uu yahay waxaan sameynaa 6 iyo 6 anaga rabaa waayahay 2 3 4 haye 5 6 kan daba umooda xoga inuu weyn yahay laakiin sadhib malaha iska waa caadi waaye bal aan fiirin marka inta aan walaal marka aan fiirino inta maxaan rabaa noo talmaho 3 aye 4 aye 5 koow 2 3 4 5 mid lixada dhiman miya 6 6 waa qaabkaas
انت محن كو قرنينا مركا آد يقول الساعة ميل انت محن كو قرنا في ميل وهو قرت سما ما دام ان قرت مركا انتين سو قلنا ومركا كوانا مركا سو قشنا الى فيريا واي كابيتال ار كابيتال واي كابيتال ار سمول واي سمول ار كابيتال واي سمول ار سمول كواسان قشنا لابد ان عقلنا مركا لابد قيبا كل قلنا ايقا اسكروفنا مركا وحن قلنا واي كابيتال ار كابيتال ادي اد مسكحاتها وجوكتو وحن قلنا واي كابيتال هماش انك كنت واي ماش اسوا كوي هاد ان سميسنا ايوا واي كابيتال ار كابيتال عندنا واي كابيتال ار كابيتال هي هلكا كلامنا لواد محقليسه واي كابيتال ار سمول كان كلو حقليسه واي سمول ار كابيتال كان محقليسه او دبهه واي سمول ار سمول واي سمول ار سمول هيا قليسه كان كان ولا ميد كان كان ولا ميد وحقليسه واي كابيتال ار كابيتال واي كابيتال ار كابيتال هاي واي كابيتال ار سمول واي كابيتال ار سمول كان كلو وحقليس السجنة واي سمول ار كابيتال واي سمول ار كابيتال كان كلو وحقليس السجنة واي سمول ار سمول واي سمول ار سمول ادي ادي يقول الساعة كان كي هرماها او هل وحل يسوي بحاين كان وحيابك كل دون اعصاب بحدانا ادي ادي ان ادي يقول جان قادو اسكت داي هاي محي نقول إنسان مركا كان إيه كان اسكول أفو واي واي لبا واي كابيتال اسكول أفو حاسوب بحيسة واي كابيتال واي كابيتال آر كابيتال آر كابيتال تنكواد إنتاس نوصاب حيلو ساعتا موهو هايقا هارين هايقا هارين واي كابيتال واي محام اسكول أفو لبا واي كابيتال واي لبا واي كابيتال آر كابيتال آر اسمول إنتاس صوب حيث كنا هاي اسكول سيد أفو إنتان واي كابيتال واي اسمول R capital R small Y R E R tan isku dhacay Y Y isku dhacan Y capital Y small laba R oo capital ah ay taas siyaasada no soo baxday way yahay tan kale aan aad ugu dabeyso waxa soo baxaystan ugu dabeyso Y capital Y small tan ku garaacayna mar walba taasan ku garaacayna ila socya taas mar walba ku garaacayna Y capital E Y small aanu qani marka Y capital Y small R capital R small intaas nu amid haytan kala aan fiirin marka kolomka kala aan gudibno kolomka xiga aan gudibno hay kan ee kan maxay noqon marka y capital y capital hay intaas y capital y capital r capital r r capital r small intaas nu amid hay y isku dhacan sama kan ee kan y capital r capital r capital r capital r small marka R to R small to R small tan e R capital kan isku dhacay haya hadan aan isku dhufanaa way waxaan isku dhufanayna y capital kale y capital hay laba y capital isku dhufan sama maxaa hadan imaanay laba R oo small ah intaas ma mid way hadan maxay noo xig way y capital y small R capital R small R capital R small intaas moment hadan waxaan sameeyneena Y Y capital Y small Y capital Y small R capital R small intaas moment sama R capital waa isku dhufan oo haya kaliya Y capital Y small R capital ha marka hada qaybta ugu dambeysa xasoo bixiso Y capital qaybta ugu dambeysa mar aan fiirino Y capital Y small laba aro small y tanana qaldan aad iyo aad way labada aro isku dhacday aan fiirina waxa noqonaysa marka y capital y small r laba r oo small r small r small one haye aan fiirina tan isku dhuf labadan maxay noqonaysa ayana aad iyo aad maskaxda aan soo dhalaalino ay y capital y small laba r oo capital ah intaas ma mid haye kan ee kan isku dhuf hadana y capital y small haye y capital y small r capital r small ay kan ee kan hadan isku dhufo laba y oo small ah laba r oo capital ah waye maxaa dan imaana aakhirka laba y oo small ah r capital iyo r small ayna la socotaan fila aqaabkan isku dhufanayno
كان اي كاس على سكروفانا مركو عليكم مات لبو واي او سمول لبو واي او سمول لبو واي كان اي وحا سكروفانو هنا ميد كان او كانت انا كو هاي اي ميد كان سكروفانو هنا ميد كان اي ميد كان سكرو مركو حنا قني لبو واي او سمول ايو ار كابيتال ار سمول هنا قنيسا واي قضب او قدب ميد او قدب ايس انادنا وحنا قنيسا مركو اذا ميد او قدب ايس واي كابيتال واي سمول هاي ار كابيتال ار سمول ساسن قني واي كابيتال واي سمول ار كابيتال ار سمول انت اسمو ميد هاي هدن معاك لو سمينينا واي معاك لو سمينينا واي كابيتال واي سمول واي كابيتال واي سمول لبا ار او سمول لبا ار او سمول قضبة اذن لبا ار او سمول مجددو واي كابيتال واي سمول لبا ار او سمول تن اوغو تن حكتنا تن حكتو واحي نقنيسا واي سمول واي سمول لبا واي سمول ارتو هاينا ار كابيتال ار سمول اي تن كالو حكت اذن محي نقنيسا لبا واي سمول اي لبا ار سمول لبا واي سمول اي لبا ار او سمول مركا محانا قل روا مركا انا مقع عابي كرنا مقع عيد انا نقانا واي هاي مقع عيد مركا محاي كلا هايين يلو yellow y capital maxay u taagan tahay yellow warq elefant ya y capital waxay u taagan tahay yellow taagan tahay y capital hada aragtid yellow wa hadii y capital y small isra'an yellow lawa y waa laga awood badan yahay waa laga awood badan yahay sifada small ka ah midda sifada antan ah waa laga awood badan sama marka maadaam yahay y small ay raacdo yellow lawa yellow gaasa yellow dominant ilaa yellow dominant ah dominant gas way drosagas wa sama marka dhamma marka ku qalqalin saas wa r capital hada arad round wa laba r oo capital round lawa r capital r small hada aragna round lawa laba r oo small hada arag laakin maxa way ring galid wa warka ku kala saaraad laba r oo small hada arad ring galid wa laba waayo small hada arag maxa way green wa y capital y small hada arad yellow wa saas kala faan insha Allah waye bal aan ka fiirino midda maxaa waa hadda markaan fiirino laba waayo capital waa yellow sama laba aro capital round waa marka waxa waa go midda maxaa waa yellow yellow round waa yellow round qalinka gaduudka marnina wixii ma qorqori karno waqtaan ugu dhamaana yellow round go ma tahay yellow round go yellow round go tan maxaa waa y capital y capital r capital r small marka yellow round la waydana yellow round la wad calaamada saxdan saara mar walba yellow round hawaayo laba waayo capital r capital r small yellow round wa ilaa roundiga asiga maanta sif hydrosagas mooyane round wa hydrosagas wata mooyane dominant laba soo kala saarnay hydrosagas iyo mosagas marka dominant round dominant wa dominant gaan waxa wa hydrosagas marka round la wa واي كان محاو واي كابيتال واي سمول واي يلو لوا سما يلو لوا هاي كان محاو واي يلو راوند لوا يلو راوند لوا فيري واي كابيتال واي سمول يلو راوند لوا هاي تن مركان فيرين اذا فيري مركان فيرينو واي كابيتال واي كابيتال ار كابيتال يلو لوا يلو راوند وا سصعته تن مركان فيرين محاو لبا واي كابيتال لبا ار سمول تن مايا تن محاو مخان لينا اي شاغتن وا كو قورينا ايد وا كو قورينا محاو ميدان midan waxa way waxaan leenahay yellow ha laba waayo capital laba r small yellow green watan way labada r small ta waxay noqonaysa yellow ringlet aan dhah yellow ringlet afwan yellow ringlet way yellow ringlet way yellow ringlet way hay hay calaamadan siinina asagana calaamadan waxaan siinina oo saan ah 1 aan leena 1 hay 1 halkaas ka yana yellow ringlet way hay y capital y small r capital r small hay midan idan maxaa way tii hore aan ku laabaneena yellow green way hay yellow green midan idan aan fiirino laba y capital y small laba r small marka idan maxay noqonaysa yellow ringlet waayo y capital y small
لبا ارو اسمال مارك اذا نحاوى يلو يلو رينجاليد يلو رينجاليد وايو لبا ارو اسمال رينجاليد اسمع يلو رينجاليد وا حنسينينا مارك اذا نه ها علامتان تو ان لنا نايمدان اما اذا واي كابيتال واي اسمال لبا ارو كابيتال تي هور عمل لاوا يلو راوند واي اسمع يلو راوند يلو راوند يا او بدن ها يلو راوند واي هاي واي كابيتال واي سمول ار كابيتال ار سمول يلو يلو رينكل يلو راوند لوا تن لكن حوا يلو راوند ميا ما اها تن يلو راوند ما اها هاي مخان سمينا وا ايد مركا ايد وحان سمينينا او كو قرينا ايد نو قديدو وحا لين هاي وحا واي جرين جرين راوند واي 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 اس لبا واي سمول اتال جرين راوند جرين راوند واي green round ee marka waa hal ee maxaa waa hal waay ee hal waa hal mideed koowaad aan aad joognaa hal mu ku tilmaami kala mideed koowaad leena mida idan maxaa waay yellow yellow round levels green round level waay laba waay small taala green round ya leena teor amal waay green round number kale labaad waa fiir laba waay small green waa sama r capital r small round waa هاي مدة لبعض واي مدة لبعض واي هاي انتو حتى الواي كابيتال واي سمول ار كابيتال ار سمول محاوة ايضان تيهر عمل لها يلو يلو راوندي واي سما هاي انكسة عنا مدة انا نوصو هرتاي مدة محال لنا اي شاقة مدة محال لنا هاي مدة محال لنا يلو يلو ها يلو رينجلد واي مدة محاوة يلو رينجلد يلو رينجلد مدة محاوة يلو رينجلد ما قواتي سدحاد واي مد كواد واتنا فيري يلو رينجلد واي مدان كالمحاوة يلو رينجلد مدان كالمحاوة يلو رينجلد سدحاد ومد سدحاد واي اذن مد سدحاد اي نوتاه سدحان بايسان كوتاه تن محاوة تن محاوة جرين راوندي واي ووجي دا سما جرين راوندي جرين راوندي جرين راوندي واي green round نوع هذا ونوع الزدحاد واي green round هو كو هاي اللابو سدح واي مد وقد بيسا سكودي انت انا كجواب انا لقى مد وقد بيس محاو اللابو واي سمول اللابا عارو سمول محاو نقنيسا مد اسو قد بيسا فعن نقنيسا وام هل هل كلي واسم وانا مد نقوه رئيسوا مد محاو نقنيسا مرك ايش اقا green ringlet لابو واي سمول و green لابا عارو سمول نان و ringlet هل حب كلي وإذا جرين رينجلت ويا قاب كاس أي نقول أنا جود هامرك إن أت يلفها أنت أي أم فيلا قاب كان كوكان يصير عن كوش جاي جرين راوند وا يلو راوند وا مرك أن لا إن أت يلفها أنت فيلا سؤال شو أنصر الله عن مرك سؤال شو حنا لو يدي هدي عن سؤال شو إذا يقول مرك إذين جيو أنت أس شق ذي هاد سؤال شو ده إذين جيو حين نقول إذا مرك and what is the phenotype of office bring in F2 generation phenotype of office bring mahawa in F2 duration anta qorla buugan ku qoray iga dhaaf waa kana buugan ku qoray ka arag waa kana jawaabtu waa kana shaqada waa ku tusay qoraalka tan inaan qor waajib ma waxa waaye lambarka koowaad phenotypes su'aasha jawaabtu koowaad phenotype of office bring 9 yellow waa 9 yellow round waa 3 and 3 na are yellow ringled waa and 3 na are yellow ringled waa si inay tahay idin tuso sagaal ka mid ah yellow round waa ma lahay sagaal ka aan idin tuso kooma tahay yellow round kooma tahay ha kooma tahay aan ku tuso sagaal ka inta kaaga cadday koow labo haye saddex yellow round waa afar haye yellow round waa haye shan yellow round ma tan tan yellow round ma haye lix yellow round waa toddoba yellow round waa haye toddoba siddeed yellow round waa haye ogaadi marka aan ku celin sagaal laga raba ta sagaal imaweys anaga qalad kale waa koow labo saddex afar haye shan lix toddoba siddeed ma tahay sagaal waatana sagaal sagaal si clear u arkirtid aan filaa koow yellow roundi labo yellow roundi saddex yellow roundi afar yellow roundi shan yellow roundi midaan lix yellow roundi
تدبو ريلو يعني يلو راوندي سديد يلو راوندي سجال يلو راوندي هاي سدحنا محاوي يلو رينجلد واي فيريا كو هاي لابو كو لابو سدح سدحنا يلو رينجلد واي هاي سدح كمان محاوي جرين راوندي واي جرين راوندي واي كو كو لابو سدح سدح ذا محاوى جري راوند هو هل محاوى جري رينجلد هو ولكن بوك نو كو قرأ سؤالك هو جواب تهذا وكان أمرك سؤالك هو جواب ته بوك وكاك جوابا وعقدا وكان أمرك أن فيرنا وكان اسمه جديد سجال وحاوى سجال مرك مقال كود كر مرك في سجال كميت مقال كم كم وقضى هاي سجال كميت لح إتومن كاس سجال كميت مقال كود كر وحاوى يلو راوند هو هاي سدح كميت محاوى يلو رينجلد هو ha yelo jaala qalqaloo wareeg uu ku jiro wareeg qalqaloo ku jiro saddexna waxa way yelo ringled waa sama kan kala and the 3 are green round saddexna waxa way green round waa and the 3 saddexna are green round haye ana wana waxa way green ringled waa su'aasha kale waxa ahayd the ratio of phenotypes check su'aasha labaad waxa ahayd ratio of phenotype je check ratio of phenotype waxa way sagaal kamida waa yelo 3 waa yellow ringlet saddexna waa waxa waa green roundy halna maxaa waaye 1 green ringlet waa ka 9 ratio 3 ratio 3 kala ratio 1 ina tufanta afila tan ugu dambeysana genotype of phosphine ringlet waxay noqonayaan y capital laba y capital laba r capital ama waxa kale la ikra y laba y capital ah r capital r small ama waxa kale la ikra y capital y small r capital r small marka fiiri waa badin sama yellow roundiga halka soo qaad bas aadar halka soo qaad marka intaan kali hada fiiri kali isma qad genotype ku ma kara yellow roundiga ko waa yellow roundi genotype kan labaad yellow roundi waa genotype saddexaad yellow roundi waa genotype kala maxaa waa yellow roundi afar genotype oo noo qoran hadaan arkayno yellow roundi waa sama jeedid hay kan fiiri kan maxaa marka yellow green waa sama halna waxa laga soo qaatay yellow yellow ringlet kan maxaa marka fiirso halna maxaa waa green round waa labadan kan fiir waa kan marka genotype kan oo ah yellow round afar jino afar al afar qaba loo qori kara mujeeda laba waa ka beddel laba rasmoon waa ka marka intaan kale waxa waa aan markaan fiirin waan ku jiraan intaan hal hal laga soo qaat marka waan ku jiraa meesha sama intaan kale waxa waa green round genotype kan genotype kan maxaa waa yellow yellow ringlet waa kan maxaa waa green round waa kan markaan fiirina genotype kan waa yellow yellow green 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 ringlet waa waaye ina faantena fila walaalayaal waa fiisigu dheera oo aan duubo waaye waxaana kalifay danta ayaa kaliftay inaad aad iyo aad aad u faanta fila haddii aadan fahminna insha allah ku celcesho fiidiyogu waad fahmi doontaa biidhnillaahi alkariim.